golaha wasiirada Soomaaliland ayaa maanta dood ka yeeshay diyaar garowga doorashooyinka warbixinana ka dhigay si qaar ka mid ah wasaaradaha dalka fadhigii 96aad ee golaha wasiirada Soomaaliland uu shirgudoomiyey madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kuna weheliyey madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylihi ayaa warbixinna laga dhigay si qaar ka mid ah wasaaradaha dalka lagana dooday arrimaha diyaar garowga doorashooyinka qaranka ugu horeen wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa golaha warbixinka siiyey xaaladda guud ee dalka ee nabadgelyada sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland sidoo kale golaha warbixinka siiyey xaaladda waxbarashada ee dalka isagoo xusay in wasaaradiisu ay ku hawlan tahay kor u qaadista waxbarashada dalka iyadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda ee ah in waxbarashada tayadeeda iyo gaarsiinta gobolba laga hirgeliyo wuxuu golaha dadka yeeshay diyaar garowga doorashooyinka dalka ku soo foole maadaama xukuumadda ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinku waxaanu golaha go'aamiyay inaan loo ogolaan in shaqaalaha dawladda ee ciidamada iyo ku gudo jira shaqadii qaranka inay muujiyaan astaamaha iyo dhaqdhaqaaqa ololaha mushaaraxnimo ee hankooda tartanka doorashooyinka balse ciidii danaynaysa inay ka qayb galaan doorashooyinka waa inay banaayaan shaqooyinka qaranka ka hayaanaya lagu wariyay warsaxaafadeedka ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha ku adkeeyay inay dardar geliyaan mashaariicda horumarineed ee dalka la filayayna dalka ka hirgalaan sanadka cusub ee 2022 warta xaafadeedkani waxaa ku saxnaa afyeenka madaxweynaha Soomaaliya Xamse Dalxa telefishinka madaxa banaani Star TV magaalada Hargeysa.